بسم الله الرحمن الرحيم maanta ay bishu tahay Febraayo 2019 madaxweynaha dawladda Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu kormeer shaqo ku tagay xarunta garsoorka Puntland waxa madaxweynaha kormeerka shaqo ku wehelinayay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dawladda Puntland iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland madaxweynaha Puntland waxa uu kormeerkiisa shaqo uga gol lahaa korjoogteynta hawlaha shaqo ee ay hayaan golaha garsoorka iyo sidoo kale maxkamadda sare ee Puntland waxa uu madaxweynuhu mid u galay xafiisyada maxkamadda sare ee Puntland waxa ku sugnaa madashaasi xarunta gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeerlaaliyaha guud waxa madaxweynuhu kulan la qaatay xeerlaaliyaha iyo gudoomiyaha sidoo kale howlwadeennada kale ee golaha garsoorka waxay ka wada hadleen dardargelinta arrimaha shaqo ee u baahan yahay xafiisyadaasi waxa uu ku soo dhamaaday kulankaasi guul sidoo kale madaxweyne Deni oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan madaxtooyada dawladda Puntland ee kormeer shaqo ku tagay xarunta wasaaradda maaliyadda dawladda Puntland ee magaalada Garowe waxa uu kulan gaar ah la qaatay wasiir ku-xigeenada iyo sidoo kale wasiir dawlaha waxay ka wada hadleen dardargelinta hawlaha shaqo ee wasaaradda iyo sidoo kale kor u qaadida kobaca dhaqaale ee dawladda iyo sidoo kale dejinta arrimaha maaliyadda waxa uu ku soo dhamaaday kulankaasina sidoo kale guul madaxweynaha ayaa ugu dambeyn ku soo noqday xarunta madaxtooyada dawladda